waxa dhageyna ku soo dulduulaya jabhada kale oo inagu sameysmay jabhadahaasi waxay ka dhasheen waxa weeye taladoo la isku soo gaari waayay taladoo la kala maroorsaday taladoo aan sidan oo kale dhinacyada inta laga fadhiisto qof kastaaba aragtidiisa inta la weeleeyo marka dambana cid kastaaba dhinac kastaaba meeshuu ku qanacsan yahay runtii lagu qanciyo haddii laga leexinayo haddii kalena isagu uu magaranaysaa ee ay sheegay taladiisa la raaco raxmaan raxiim hubiyi nasticiina calaa umuuri dunya wadiin madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha golaha wakiilada guddoomiye ku-xigeennada xildhibaanada qaranka golaha wasiirada saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay aad iyo aad baad mahadsantihin run ahaantii dee kulankani waa kulan uun aan u fahmay islaab xaadasho saaxiibadii golaha ee shalay toole gacantooda ku kala duwanaa ku kala aragti duwanaa oo maantuun halkan isugu yimaaday inay maantana inay laabtoodu isku furan tahay istusaan taa waa idinla qabnaa idinkula mid baanu nahay waana idinkala shaqayn doonnaa arrimaha kolley toole annaga shalay toole farxad bay noo ahayd guud ahaan qarankana farxad bay u ahayd guddoonka cusub ee la doortayna waa annagii shalay toole hambalyeynay maantana waa ku celinaynaa waa hambalyeynaynaa hambalyo oo keliya ma diraynee waxaan ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno ilaahay idankii waxa weeyaan maadaama dowladdii oo dhan halkan maanta fadhido waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan shalay toole waa ka soo gudubnay doorashadeedii maanta laakiin inaynu u arrimino dalka oo wixii aynu u arkayno inay dhibaatooyin inagu keenayaan ka tashanno ayaa lagama maarmaan ah run ahaantii waxaa dhagaheenna ku soo dulduulaya jabhado kale oo inagu samaysmay jabhadahaasi waxay ka dhasheen waxa weeye taladoo la isku soo gaari waayay taladoo la kala maroorsaday taladoo aan sidan oo kale dhinacyada inta laga fadhiisto qof kastaaba aragtidiisa inta la weeleeyo marka dambana cid kastaaba dhinac kastaaba meeshuu ku qanacsan yahay runtii lagu qanciyo haddii laga leexinayo haddii kalena isagu uu magaranaysaa ee ay sheegay taladiisa la raaco marka waxaan soo jeedinaynaa kow horta taladii in miiska lagu soo celiyo oo aynu wada yeelanno dhammaanteenna u midaysnaanno wada shaqaynta dalkana aynu qayb ka wada ahaano taasu waa taladaan soo jeedinayna maanta talada labaadan soo jeedinaynaa waxa weeye war dee tartan baa dhacay golaha wakiilada tartanka dhacay qofku laba unbuu ka soo jeedaa qof kastaaba laba dhinac unbuu ka soo jeedaa de dhinaca dhalay ee ree adeerka u ah iyo ree abtigiibaa qof walbaaba ka soo jeedaa horta dee anigu waxaan isleeyahay maanta waxaad ka soo jeedaa gobolka sool dee gobolkaasi inaan ka soo jeedo ma cid baad dood ka qabtaa iyo sanaag marka haddaan ka soo jeedo xildhibaanadoodii anigiiyo abtigay way noo kala way labadeedaba way noo xaq sooreen laba iyo labaanay noo kala raaceen halkaa wixii uga sii wixii ka sii gudbaa waa in la baarikeeyo uune maaha in loo hanjabo xildhibaanadii anigay raacay taa horta waan ka digayaa hanjabaadi meeshaa ma taallo anigaba xagga kale waxaa maray axmed timo jilic oon isleeyahay malaha dad waa isugu xigtaan ayaa dhinaca kala maray marka dee mar hadduu xaggaa maray maanu ku dhibsan kumanaanu ceebsan isagana in lagu dhibsado maaha iyagana in lagu dhibsado maaha waxaan soo jeedinaynaa war yaan loo hanjabin xildhibaanada yaan loogu hanjabin codkiibaad meel kala marisay codkaasi meel xun muu tegine meeshaa iminkaba aanu ku hambalyaynayna ayuu tegaye sidaa ha loo fahmo haddii aad laydmo aad iyo aadna waa u mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullahi